بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. برنامج كني تحنا وبرنامج كني تحنا إنه ها إن حسابته كبرناني برنامج كان واحد نقول تلاقي لأن من دائرة قنط ذكر وقعدنا أو جور كستي جوب كستي جوجان أي عشرة دي ست حنا وصعنا and واحد عشرة دي تحنا هاي نص عضي باورس في كمبر لقصنا بريس إمبول فومكا تصار هران السي كنا وين كحو وشين نسي فهمك إن شاء الله أوف الله مركان واحد ليني هدي سر إنتنا لاقت هاي find set power 6 bar iniga dooniya iyada oo qoran bowler form waxba kuma laga soo rectangle ka imkin insha Allah awood saarmayn bowler kana awood saarayna balada solution no dhaha and mention hayala mention waxa hayala 2 times radical 3i maxay u qoran tahay rectangle bay u qoran tahay maxay u baahna inaguna bowler bay u baahna then waxaan sameeyna inta baynu bowler u bedelayna markaas okay maxaan laada bowler si loogu bedelo R محمد هذا R واحد لايك تاعي و minus 2 all square grey minus 2 all square grey plus 2 times radical 3 all square grey هرقاها I إذا لقادنا هي I ذو كما يشيرتو minus 2 لابا تشيرس و كيرو لفتا و plus 4 2 غان لابا تشيرس كو لفا 2 غان لابا تشيرس كو لفا و 4 سبنا okay radical 3 laba jeer isku dhufo muxuu noqonayaa 3 2 2gan muxuu ku dhufsan radical 3 ku dhufsan 2ga marka laba jeer isku dhufo 4 buu noqday radical 3ga marka isku wargareeyaan dadaha soo baxay 3gan iyo magan radical radical shoot ka iyo 2ga isla baxay 3 bay noqon waday ama radical 3 laba jeer isku dhufo 4 ka oo radical 9 xid ka saaray waa 3 inta isku dhufkii nagu jirtay horta la isu geeyo markaas waa 4 plus 3 4 times 3 waa 12 inta marka inuu isu geeyo maxay noo soo baxaya radical 16 bay noo soo baxaya wariyadeen r timhan haysana 4 by 9 sana r by 9 waxaan raadinaynaa argument angle angle waxaan idinku leeyahay xasuusnaada akhyaare waxa ku jira inta shaqo kala bilaabo sida sin ka iyo cos ka haboon adoo isticmaasho ilim ka ee form ka yimid nagu qoray a plus b i b nagu qoray waxa ay ku jiraa bay inay meena la waxa labaad ku jiraa meena xisadeena hore oran xagga minus ama dadna waa minus a plus b i hagaano waa balas waxaan raadinaynaa hadaba angle waaxda labaad ku jira waaxda labaadna ayaa balas ah sin sin baan isticmaalayna argumentkeenu wuxuu inoo leeyahay sin inverse qaydada horan xag hore ku soo dhigan la socda sin inverse b divided by r buu ahaa b divided by r inta waxaan leeyahay marka waa sin inverse b deni waa maxay 2 times radical 3 way waa 2 times radical 3 way divided by and r r numhay nota 4 xagga laba qayb waa hal xagga laba qayb waa 2 labada sida isku qaybsameen waa labaduba waa rational de radical 3 ga soo irrational baan qaybsameen halka waxay naga soo baxay sin inverse hoos 2 inuu yeelo xagga radical 3 inuu yeelo sare radical 3 divided by 2 wareere angle goor mu sin ku ahaa radical 3 divided by 2 60 buu ahaa laakiin waxdin ku jinaa waa waxdin waxda labaad weeyo waxaa la marka halka waxaan ka fahmay waa angle waaxda labaad ku jira oo 60 tixraac yahay 60 waa first angle key way marka waxaan leeyahay hadaba theta wuxuu ino leeyahay 180 laga jaray 60 oo 180 60 way noo soo baxday meen 180 min gacha lana maxaa noqonaya 120 120 waaxda labaad ku jira waa angle waaxda labaad ku jira oo 60 tixraac yahay warkaas uu iniga dhanyahay haddii aan weli u baahanno inta waxaan u qoran karnaa maxaan dhahay in rectangular in waxaan qorna radian measure oo waxaan dhahay theta waxa inoo leeyahay 120 degree times by divided by 180 bay noqon karnaa degree degree every year every isla baxaan galab labada isku weyn waa 6 6 qayb waa 2 xagan 6 qayb waa 3 waa 2 by divided by 3 or 120 waa isla mid dadan qaatay dadan qaadato bal kanan qaadanaya hadaba maxay inoo dhahay bowl form bay u qoray ee waxaan qornaa bowler form set is equal to 9 r times r 10 waa maxay 4 cos angle kim haysana 2 by divided by 3 by 9 angle kim balas i sin 2 by divided by 3 halka hadaba markay joogno set power 6 bay idiga doonay horta set power n maxay noo leekay waxay noo leekay r power n times cos n times theta plus i sin n times theta n ta sin ka iyo n ta formula kale ilaaliya insha Allah inta sanaysan
waxaan qaadanaynaa inaga lana weydiiyey selbour six bar ina weydiiyey for tusaalehen selbour six maxay leegtaa hadaba therefore selbour six sekund halka art maxay noo ahayd four bay noo four lix jeer ku dhufo halka maxaan lahaadaa cos n ten waa maxay n ten waa six angalkeenuna muxuu ahaa two by divide by three plus I sin n ten maxay ahayd six angalkuna muxuu ahaa two by divide by three wantasinaasina wareeda intana isu qeybiya xagga labo qeybiya waa xaggaa labo qeybiya waa maxay waa two xaggana waxa weyaan waa two ed wax isumadee soo baxaya set power six waxay noo laagtay intaasi waa four zero nine six marka lix jeer la isku dhufto halkana waxaan odhanayaa two times two ayaa ku haray waa cos four by plus I sin inta intani soo baxay baa kalena soo baxaya ma labadan dee two times two waa four by waa four by four by four by waa maxay marka waa four times boqol iyo sideetan toddoba boqol iyo labaatan toddoba boqol iyo labaatan muxuu u dhigmaa saddex boqol iyo lixdan muddee u dhigmaa marka marka halkaa waxaan odhanayaa set power six is equal to four zero nine six haddii boolil u qoran la yidhahdo imkaiyadoo saasa maxaad odhanaysaa cos baadan ka qoraysaa toddoba boqol iyo labaatan plus I sin toddoba boqol iyo labaatan kani wuxuu u dhigmaa three sixty kanna wuxuu u dhigmaa three sixty wax wareegii labaad weeyaa maxaan hadaba set power six equal four zero nine six hayad cos three sixty muxuu leekaa one bay noo leekaa plus I sin magaranaysaaye three sixty muxuu leekaa zero bay noo leekaa zerogana ku dhacaya marka halka halka maxay nooga soo baxaya marka zero time zero plus one waa one waa four zero nine six times one set power six maxay noo leekaatay four zero nine six bay noo leekaa intaa dib baynu u celin karnaayo waxaan dib ugu celin karnaa halkii originkii ay ka timid halkaa waxay noogu dhan ardey wixii la odhan jiray powers and of complex numbers in boolform dhexdiisudu ay noogu joogto asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.